ma jeceshahay inaad baratid qur-aanka kariimka iyo culuumtiisa ma jeceshahay inaad baratid luuqadda carabiga ood heer sare ka gaadhid haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay waxaad la soo xidhiidhaa nambarada kaaga muuqda shaashadda halkaas oo aad la soo xidhiidhaysid macallimiin soomaali iyo qaar kale oo caraba oo ku sugan markas daar al culuum oo aad ka baran kartid markaasi culuumta diiniga ee kala duwan kusoo dhawow markas daar al culuum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما ولا لها قيمة يقدرين تمضن ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna channel khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya walaalayaal qisadan aan jeclaystay inaan halkan idinku soo gudbiyo waa qisad ku saabsan runtii waa qisad ah crime story amba qisaska faldambiyeedka laakiin waxay wadataa cashar runtii aad iyo aad muhiim u ah khaasatan dumarka muhiim u ah casharkani haddaba qisadani waa qisada gabadh la yiraahdo Blanca Arellano Blanca waxay ahayd gabadh u dhalatay dalka Mexico ayay u dhalatay da'deedu waxay ahayd 51 sano waxa ay arintani ay dhacday sanadkii hadda dhamaaday 2022kii Blanca waxay ahayd gabadh runtii qaraabadeedii iyo ehelkeedu ay jecel yihiin gabadh iska degan ayay ahayd yani dabeecadaheeda kale oo laakiin waxay ahayd gabadh aan asxaab badan haysanin waxay ahayd gabadhani gabadh saaxiibadeeda koobaad ay tahay inan ay iyadu eedda u tahay oo la yiraahdo Carla oo marka Blanca walaalkeed ayaa dhalay gabadhaas Carla waxay ahayd gabadh markaasi gabadhaasi ay eeddada u tahay xiriir badan ay lahaayeen oo telefoon isu soo diri jireen oo mar walba ka warqabtay Blanca da'da 51 sano waxa ay ku gaadhay iyada oo aan zawj yeelan oo aan la guursanin iyada oo aan caruur dhalin waxay ahayd marka qof kaligeed meel degan ay ahayd waa garan kartaan qof dumar ah oo aan la guursanin oo aan caruur yeelanin da'daasna ah inta cidlo ay dareemi karto waa dareemi kartaan marka aad iyo aad ayay u rabi jirtay in ay reer yeelato oo zawj yeelato ay caruur yeelato arrintaana may ka rajo dhigin Blanca waxay ahayd qof markasta ciyaarta geymam baa jira markaasi dadku iskula ciyaaraan online-ka geymamkaasi online-ka ayay ciyaari jirtay Blanca halkaas ayaa dadkaas ku jira maaragtay online-ka ay asxaab ka dhigan jirtay waayo waxay gabadh cidlo badan dareenta dadka ay isku barteen online-ka waxaa kamid ahaa nin dhalinyaro ah oo iyada 12 sano ka weyn 12 sano ayaa cafwan iyadu ay ka weyneyd da'diisu waxay ahayd 38 sano 37 sano meelahaas ayaa uu jiray 12 sano ayaa markaas iyadu ay ka weyn tahay hayeeshee ninkaasi ayay isjeclaadeen waxay dareentay in ay xidhiidh ba yeesheen waxay ku xidhiidheen online-ka telefoonka meelaha kala duwan ee baraha bulshadu ay ku kulmaan ayay ku xidhiidhi jireen kadibna intay muddo sheekaysteen ayaa ay markii dambe go'aansatay inay iyadu ka baxdo dalkeeda Mexico oo markaasi ay u dhoofto ninkaasi meesha uu joogay ninkaasi markaa wuxuu ahaa nin reer Peru wadanka la yiraahdo ahaa markaa wuxuu deganaa Peru buu deganaa labada dalna waa laba dal oo Latin America kamid ah markaasi waxa ay u dhooftay Blanca waxay u dhooftay Peru waxa ka hor yimi oo airportkii kaga hor yimi ninkii ay sheekaysan jireen Juan ayaa magaciisa la yiraahdaa Juan waxa uu ahaa arday dhigta dhakhtarnimada ayuu dhigan jiray marka inuu dhakhtar noqdo ayuu uu rabay oo markaas arday oo haasaan soo sheegayba Juan markaasi uu kaga hor yimi meesha diyaaradda way soo dhaweysay oo aad bay ugu faraxday wuu cajabiyay iyaduna waxay sheegtay in ay isaguna iyada uu maaragtay uu ka helay kadib waxa ay la xiriiri jirtay inantii Carla ay iyadu eedada wahayd
blanca waxay sheegtay inay faraxsan tahay in ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay inay ugu dambeyn nolosheeda ay heshay jacaylkii nolosheedii ugu dambeyn inay heshay ay u sheegtay inantii eedada wahayd ee Carla markaasi blanca iyo khawaan waxay sheekeysanayeen muddo 6 bilood ah oo ay online-ka ku sheekeysanayeen kulankoodana waa tan sidan ugu faraxday markay u timi kadibna waa tan iyadiyo sawirro qurux badan la gelaysa oo ku faraxsan oo sheegaysa inuu jacaylkii nolosheeda yahay mar walba warbixinta soo siinaysa inanta ay eedada u tahay haddaba markaas kadib waxa runtii xiriirkeedii ay weyday inantii eedada wahayd ayaa weyday xiriirkii blanca Carla way warwartay waa inantii eedada loo ahaaye way warwartay oo markaa Mexico joogta way warwartay waxay tiri eedaday in muddo ah maartay dhowr cisho xiriir kamaan helin waxay isku dayday meelaha baraha bulshada ku xiriiraan ee kala duwan sida Facebook kale inay kala xiriidho eedadii telefoonkeeda ugu xidhnaa meel alyaal meel lagala xiriidho ay weyday kadib Carla aad iyo aad ayay u warwartay waxay istiri eedada mar walba way kula soo xiriiri jirtay dhowr cisho hadda xiriirka lamaad helin telefoonkeeda waa xidhan yahay talow maxaa ku dhacay aad bay uga warwartay markaasi waxa ay maalinta 12 November markii la gaaray sanadkii hore ee 2022 waxa ay samaysay Carla waxay go'aansatay iyadoo markaa 7 bishu ay ugu dambeysay markaana 12 bisha la joogo ayaa waxa istiri waxba ku dhacay eedada shanta maalmood kaamay aamusi lahayn waxa ay samaysay markaa Twitterkeeda ayaa inantii Carla ay ku soo qortay qoraal ay leedahay weligay maan moodi jirin in aan idin weydiisanayo asxaabtayda in aan halkan iga caawisaan laakiin waxaan rabaa in ay ii gudbisaan qoraalkan waayo waxaan ka warwarsanayo qof noloshayda aad iyo aad igu qiimo badan oo aan aad u jecelahay oo ahamiyad weyn noloshayda maaragtay u leh qofkaas oo ah eedaday Blanca Arellano oo maalintii isniinta 7 November aan weynay oo xiriirkeedii aan weynay waxaanay ku sugan tahay amba ay ku sugnayd dalka Peru asalkeeduna waxa weeyaan amba waxay ka soo jeedaa Mexico waxaanan ka warwarsanahay nolosheeda ayaan iyo maartay amnigeeda ayaan u warwarsanahay ayay soo qortay hadalkaas markay ku soo qortay Twitterka waxa dhowr cisho kadib dad badda ka kaluumaysanaya ayaa waxa ay arkeen wax biyaha badda dul maraya oo ayna maartay ay isleeyihiin waa wax meyd ah oo maartay xayawaan meyd ah amba maartay ay silaahdeen way ka shakiyeen oo u soo dhawaadeen kadibna wixii ay soo dabeen oo maartay shabakadii iyo wixii haysteen ku soo dabeen wixii ay arkayeen kadibna waxa uu muuqatay inay tahay qayb kamida qof bani aadana jirkiisii waa qaybta sare ee jirka qaarka sare weeyaan waxa laakiin meesha ka maqnaa gamcihii iyo ma garanaysaa qoortii iyo qaybtii sare ee maartay jirka ayaa kala maqnayd sidoo kale xubnaha caloosha ku dhex jira amba uu ku jirka way ay ka wada maqnaayeen kadibna waxa ay arkeen gacan iyaduna maaragtay meesha socota oo biyahaas dhex socota oo gacantaasina waxa ku jiray fargalkaasi waxa uu ahaa fargal nooca haweenku ay xidhaan ah halkaas markay arinku marayo raggaasi kaluumaysatada yihi waxa ay u yeedheen booliiskii markii uu yimi meeshii uu arkay waxa uu booliisku u fahmay inay waxaan ay arkeen ay yihiin qayb kamida jidh qof dumar ah oo maaragtay geeriyootay ha yeeshee waxa dhacday in ay bacdamaaba Carla ay ku soo qortay Twitterka lana soo xiriiday maartay askartii oo ay tiri waxaan la ahay eedaday inay markaa booliiskii Peru ay la xiriireen oo ay ku yiraahdeen qof meeyda ayaanu helay waxa aanu rabnaa in aad timaadid ayaa lagu yiri inantii eedada loo ahaa Carla oo aad u soo dhooftid dalka Peru oo aad aragtid qofkan meydka ah bal inaad garatid fargalka aanu ka helay in ay tahay markaasi fargalkii eedada inantii sidii ayay u soo dhooftay Mexico ayay ka soo kacday waxa ay timi meesha la yiraahdo Peru marka ay timi waxa ay markaasi aragtay fargalkii waxay sheegtay fargalkani inuu yahay fargalkii eedadeed Carla
sidaas ayaa lagu ogaaday qofkan gabadhani ay la-ayd ay twitterka kusoo qoraysay waa la ahay eedaday inay tahay qofkan meydka ahee halkan laga helay. ha yeeshee markay u sheegtay booliiska nin Juan la yidhaa oo reer Peru ah eedadeed inay xidhiir la lahayd oo ay usoo dhooftay oo ay ugu timi maaragtay Peru, booliiskii waxa ay sameeyeen ninkii ay raadiyeen, way la xidhiidheen, way u yeedheen, way wareysteen. waxa ay arkeen inuu aada ugu murugaysan yahay markii loo sheegay geerida gabadha oo maaragtay uu la sheekaysan jiray. waxa isla mar ahaantaana isaga uu booliiska u sheegay inuu yahay arday, in uu barto dhakhtarnimada. booliisku markay ninkii ay check gareeyeen amba ay baadheen taariikh nololeedkiisii iyo bal inuu faldambiyeedyo hore lagu qabtay ninkan, waxay ogaadeen ninkani inuu kayskiisu uu maaragtay nadiif yahay oo uuna weligii faylkiisu nadiif yahay, weligii uuna dhibaato galin oo aanu dhibaato sabab u noqon amba aanu faldambiyeed ku kicin. marka bacdamaaba ninkani uu yahay ninaan weligii faldambiyeed lagu qabanin, isla mar ahaantaana arday dhakhtarnimo barta oo wax dhibaato aan lagu haynin, isagiina uu muujiyay inuu murugaysan yahay markii loo sheegay maaragtay gabadhii Blanca in ay geeriyootay oo meydkeedii weliba googo-an la arkay. sidii ayuu magaranaysaa booliiskii uu ka shaki waayay, wuu iska sii daayay ninka. baadhitaano ziyaado oo kale laguma sameynin ninkan, waa la iska sii daayay oo muu ahayn qof booliisku markaa uu ka shakiyay. ha yeeshee dhowr cisho kadib ninkan Juan waxa uu lahaa markaa account ayuu ku lahaa aalada loo yaqaano TikTok. marka TikTok wuxuu soo geliyay video uu iska soo duubay isaga oo jarjaraya oo qaliin ku sameynaya xubno bani aadan. dadkii daawanayay qof kamida ayaa booliiskii la xidhiidhay. ha yeeshee booliisku markaa laftigeeda kama warwarin oo muu is odhan ninkani faldambiyeed buu faraha kula jira amba uu sameeyey. waxa uu booliisku yidhi ninkani ardaynimo ayuu wuxuu dhigtaa, dhakhtarnimo ayuu dhigtaa. qofku marka uu dhakhtarnimo dhigtana waxa uu sameeyaa meydad ayaa maaragtay loogu tababartaa oo qaliino lagu sameeya. markaas sidaas oo kale unbuu booliisku kasoo qaaday. ha yeeshee waxay is yidhahdeen bal haddana yeelkee gurigiisa aynu tagno oo aynu baadhitaan ku sameyno. sidii bay u tageen gurigiisii. markay gurigiisii tageen waxay arkeen dhibco dhiig ah oo aan si fiican loo nadiifinin oo gurigiisa meelaha qaar ku yaala. booliiskii baadhitaan bay ku sameeyeen oo maaragtay qayb shaybaarka loo diro ayaa maaragtay laga masaxay dhiiggii, dhibcihii dhiigga ahaa. markii la baadhay waxaa la ogaaday inay isdaabaqayaan oo isku mid yihiin oo dhiiggani uu ka yimi gabadhii dhimatay Blanca Arellano oo markaa meydkeedii badda laga soo saaray. dhiiggani inuu dhiiggeedii yahay ayaa la ogaaday. markii la ogaaday dhiiggani inuu yahay dhiiggii Blanca Arellano waa la xidhay Juan. booliiskii markiiba ninkii way jeebeeyeen, way xidheen. waraysi ayaa laga qaaday markii police station la geeyay amba saldhigga booliiska. markii la waraystay waxa uu sheegay ninkani haddaba in uu qayb ka yahay amba uu ka mid yahay koox dhan oo maaragtay faldambiyeedyada ah in ay dadka ka xadaan xubnahooda jirka oo iibiyaan suuqa madow ee xubnaha jirka bani aadanka ah lagaga ganacsado. koox hawshaasi maaragtay samaysa ayaa uu ninkani uu ka qayb ka yahay oo uu ka mid yahayba. isla mar ahaantaana ninkani ma aha nin faldambiyeed hore lagu qabtay, isla mar ahaantaana waa nin dhakhtarnimada barta, laakiin waa nin yacni maaragtay adduunya jacaylkiisii uu u geeyay in uu la shaqaysto kooxahaasi ilbaha bani aadanka iyo xubnaha bani aadanka ka ganacsada. waxa uu sheegay inayna gabadhani ayna ahayn amba booliisku ka shakisan yahay inayna gabadhani Blanca inayna ahayn qofkii ugu horreeyay ee waxaan ay ku sameeyaan. laakiin waxa ay ahayd gabadhii arrinkoodu inuu khashifmo oo la ogaado maaragtay kooxda dhan ee ninkani ka mid yahay ee xubnaha dadka bani aadanka ka ganacsada. in uu ninkani uu magaranaysa qaybta uu ka mid yahay ayaa la ogaaday. waxay noqotay iyadu qofkii maaragtay faldambiyeedka loo geystay amba victimka ahaa laakiin iyadu khashiftay kooxdaasi. se may ahayn qofkii ugu horreeyay. cidina ilaa hadda ma garanayso inta gabdhood ay dhibaatooyinka ay ku sameeyeen isaga iyo kooxdiisu ninkan Juan. ha yeeshee waxaa khasaaro ku noqotay oo nafteedii dhammayd
maaragtay galaafatay balaanka ay dhibaatada ugu weyn waxa ay kasoo raacday inay raadinaysay uun jacaylkii laakiin uu la galay in iyadii la dilo la jarjaro meelo kala duwan markii dambe xubnaheedii laga helo oo madaxeedii wejigii indhihii iyo wixii ayna ku jira maata wejigii oo laga bedelay wax badan oo xubno badan laga saartay indhihii ka mid yihiin jirkeedii oo ku jirta maaragtay laga wada saartay xubnihii jirkeeda oo maaragtay qayb looga helay badda ayaa markaasi runtii gabadhaasi ay ku dambeysay ha yeeshee gabadhaasi khaladka ay samaysay casharka runtii ah waxa weeyaan in ay qof ayna aqoonin ay gurigiisii iyo maaragtay dalkiisii ugu dhooftay iyadoo qof dumar ah oo keligeed u dhoofaysa halka diinta islaamka ay tiri dumarku inay maxram ay mar walba ay la dhoofaan in ay qofka dumarkiihi nafteeda maaragtay ka taxadurto in ayna qof ajnabi ka ah oo ayna aqoonin oo ayna faamiligeedii la joogin oo yacni waxa weeyaan riski aada weyn halkaan waxaynu ka arkaynaa sida diinta islaamkii haweenka ay u ilaaliso ayna u ogoleynba in ay safraan bilaa maxram iyada oo nin la socon faamiligeeda ah oo maaragtay waxa weeyaan runtii taasi fadliga diinteenu ay leedahay iyo sida ilaahay subxaana watacaala danta bani aadanka uu u ogyahay haddaba khwaan bacdamaaba crimekani uu mid cusub uu yahay oo November 2022 dhacay maantana aynu joogno January 2023 oo markaasi aan weli muu soo bixin xukunkii maaragtay faldambiyeedkan laakiin ninkaasi wuu xiran yahay waana loo xiray dambigaasi khwaan saas ayaa loo xiray inaguna casharka aynu ka baranaynaa waxa weeyaan qofka dumari in ay nafteeda ilaaliso in ayna safrin bilaa maxram wax walba oo diinteenu inoo sheegtay inay badbaadadeenu ay ku jirto ayaa aynu halkaasi ku ogaanaynaa qofka dumarihina in ay mar walba taxadirkeedu badnaado bani aadankuna dusha ayuunbay dadka wada yihiin laakiin quluubtooda ilaahay uunbaa wada og إلهي وحين ويديسنا خيرك أدونك كآخرة ذبا اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك هذا انتينو كل مدونا برنامج كلا خير يا برواقة بدن أيان دي رجيني وحاني دي كجتك في أمان الله استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائع والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته